ganacsatada soo qiraha degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka ah maamulka degmada Dharkeenley oo shalay burburiyay guryo iyo dhismooyin ganacsi oo ku yaala soo qiraha degmadaasi kuwaasi oo ay dadkan sheegeen inay ugu haystaan dokumentiyo sharci ah oo ay ka haystaan maamulka gobolka Banaadir dadkan cabashada ka ah maamulka degmada Dharkeenley ayaa baaq ah in arintan wax laga qabto u diray maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya anaga har suuq yaraan nahay suuq yare saddex kala la dumiyay waa la dhiibay dadkii laga dumiyay waa dhisteen ayagoo u dhisana la dumiyay markaas ay la meeriga gateen dadka maamulka Dharkeenley ana gadaha iyo dadku adeegsahay shalay waana la soo weeraray aniga macal xasan axmed yarawa aniga gurigeyga la dumiyay waa dunsan yahay beriga gurigi ugu xagaa la dumiyay keygana waa lagu daray waxaan dacwo kannahay maamulka Dharkeenley iyo inta uu adeegsahayba dacwan kannahay waxaan maamulka cusub oo isbeddelka wanaagsan leh aan ka codsanaynaa oo maamulka hawahay baarlamaanka ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan ay naga qabtaan dadkana dhacaya hadda oo ka faa'iidaysahaya kala wareega maalin walba xabad shal xabad aan ugu shubaa haddii muslimnimo iyo islaamnimo jabto dowlad jabto muslim jaro madax jabto ha nagala qabto caawashaan nahay yaa baa qudireysa haa waxaan u diraynaa intii oo wax gasho oo waddanka joog oo madaxdu ka mid taha madaxweynu ka mid yahay haa ilaa baarlamaanka nalka loo doortay nimanka waaweyn ilaaha weyn aan caawashaana nagala qabto nagu muslim rafaadsan aan nahay waxaan baa ku diraynaa dowladda dowladda cusub xasan sheekh iyo inta la shaqaysaan u diraynaa waxaan u diraynaa maxkamadaha waxaan u diraynaa ciidanka maxkamadda xawaahay soomaaliyeed waxaan u diraynaa maxkamadda soomaaliyeed aan u diraynaa waxaan rabnaa in wax nala ka qabto waxa waaye xoogaa nala ku dhaco haya xoogaa nala sheegasho haya inta hawahay waa ku ilmo dhalnay waa degannahay waa ku ganacsasho hayna dowladdaan naga dumisay dowladdaana na siisay waxaan rabnaa in nala ka qabto dadkaas oo xoogahay gobolku oo iyo gobolka iyo degmadu ka mid yihiin dhulkayna sharciyan ku degannahay dadka ma dhicin dadka ma xoogin dowladda na siisay waana ku ganacsanaa waana degannahay waana ku ganacsanaynaa waxaan dowladda sharafta leh ee cusub iyo dowladdii hore intii maamul ah soo martay hal bil ayaan ku naqnaqahaynay ninka la yidhaahdo cumar finish xafiiskiisa waana arki weynay waxaan dacwo ka nahay degmada Dharkeenley iyo dadka maamulaya oo dhan waxay go'aan ku gaareen inay cagtana maryaan oo kala guurkan ay naga faa'iidaysaan oo dhulkayna ay dhacaan annaga ma yeelayno ma yeelayno ma yeelayno mana ogolin mana yeelayno mana ogolin mana ogolin Maxamed Ibrahim Bulbul Telefishinka Universal Muqdisho.